ciidanka booliska soomaaliyeed waxaan kusoo biiray 2016 abriil. Ujeedada ama muhiimadda aan ugu soo biirayna waxay ahayd anigoo arkayay haween dhalinyaro ah oo aqoon leh oo aan jirin macnaha waqti xaadirkan ciidanka booliska soomaaliyeed, sas darteed waxaan door biday inaan ka mid noqdo ciidanka booliska soomaaliyeed anigoo wata aqoonteeda. Waxaanan ahaa dugsi sare markaan dhamaystay, kadib waxaan qaatay 2 sano oo tababar ah, waxaanan helay xidigtan hadda maanta xidhanahay. Welina waxbarashadeedu waan kusii jiraa, hadda jaamacadaan dhigtaa. Waxaan rajaynayaa inaan meel fiican ka gaaro inshaallah. Waxaan ka hawlgalaa Muqdisho gobolka Banaadir, waxaanan u qaabilsanahay qaybta ilaalinta cashuuraha. Walaahay waxay igu dhiirigelisay maadaama doorkii haweenku ay ka seexdeen oo doorkii haweenku ay gaabsheen xaggii ciidanka inay ku aqoonta lahaa ay ku biiraan. Anigu waxaan door biday inaan xubin ka mid noqdo ciidanka booliska soomaaliyeed anigoo aqoonteeda wata. Walaahi qofba level buu ka taagan yahay ciidanka. Anigu waxaan rajaynayaa inaan noqdo, waxaan rabaa inaan scorecard jabiyo inshaallah. Waxaan rabaa inaan noqdo taliyihii ciidanka booliska ugu horreeyay ee gabar soomaaliyeed noqota. Waana hobigeyga, waana rajaynayaa inaan noqdo inshaallah. Baahida horumarineed horta waxa weeyaan inaan sameyno community policy, macnaha waa inaan bulshada isla shaqeyno. Mar walba aan bulshada isfahano oon isla shaqeynana, waxa ii muuqanaysa inaan doorkii aan u leeyahay.